وفدiga wasiirada ahaa ee uu hoggaaminayay wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed kaayn axmed ayaa waxay xarunta maamulka gobolka sanaag ee magaalada carigabo ay kulan kula qaateen isuduwayaasha lamaha dowladda ee gobolka sanaag iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada kulankan oo dulucdiisu ahayd sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha nabadgelyada iyo xafiisyada shaqada waxaana ugu horeynba ka hadlay barasabka gobolka sanaag maxamed axmed caalin timbro waxay noogu yimaadeen balina inagayna tallaalaan inagaa suuqayno imika dubo u baahan ama ranan layna siiyo nooca laynooga baahan yahay inaanu shaqayno dee waxaad moodaa markaad tuulooyinka iyo tagto waxaa lagu oranayaa 8-10 sanood marbaa hal isu duwanooyin baa lagu oranayaa oon isuduwahaasumaa noorneynta kale waxaa kamaana arag wasaaradaheennoo dhan baad moodaa ina xafiiskeeda oo qura un magaalada gudaheeduna ku koobmeen hawshu idinku waa ka hayseen gobolkana ncoyonimo la dhahay hay-adaa ka hayeen hay-adaan idinkiina ka warhayn isduwihii shaqada lahaanana ka warhayn qaar baa xoolo wada kii xoolo kama warhayo qaar baa biyooda kii biyo kama warhayo qaar baa lacag wada kii maaliyadu kama warhayo marka khayr baan rajaynaynaa wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa waxay halkaasi ka soo jeediyeen waajibaadka ka saaran mas-uuliyadda ay qaranka uga yihiin mas-uuliyiintani ninka wasaaradda matala wasaaraddiibuu wakiil uga yahay halkan halkan markuu wakiil uga yahayna maaha shaqadiisu inuu intuu aroortii xafiiska yimaado wuxuu kasii qabqabsanaya kasii qabsado dabeedna iska rab wuxuu keliya maaha inay gacmo u noqdaan guddoomiyaha gobolka baa loo baahan yahay adiga waxa laydinka rabaa markaa soo koob cid walba inay shaqadeeda qabsato shaqada nabadgelyadana ay ka qaadato qaybteeda halkan waxaa ku fadhidan waa madaxdii gobolka madaxda gobolkuna waxa guddoomiyaha waa guddoomiyaha gobolka waxaana ay toos u hoos yimaadaan marka laga yimaado wasaaradahooda waa guddoomiyaha gobolka waxaa muhiim ah in marka hore la ixtiraamo dhaqanka iyo qaabka shaqada la ixtiraamo dad badan baa wasaaradaha ku qoran haddeer haddii wasaaradaha la tago waxaa laga yaabaa dadka ku qoran inaan rubuc loogu tago dadka wasaarad walba bay roolkeeda ku jira haddii la yidhaahdo imisaa ka soo shaqo tagay isuduwaa la weydiiyey waxaa laga yaabaa inaan rubuc ka joogin ugu dambeyna wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland maxamed kaayn axmed oo madashaasi ka hadlay ayaa wuxuu dardaaran usoo jeediyey mas-uuliyiintaasi iyo saraakiisha ciidan isugu jira ee kulankaasi goobjooga ka ahaa maamulka gobolka siyaasaddiisa iyo jihaynteeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa iskale guddoomiyaha gobolka isagaa iskale dastuuriyan buu u leeyahay sharciyan buu leeyahay isuduwayaashuna waxay leeyihiin mas-uuliyadda hawl maalmeedka day to day routinka wasaaraddeeda leeyihin kormeerkoodana isagaa leh arrimaha nabadgelyaduna meel bay ku soo ururinayaanoon waynu focus garaynaynaayo waxaynu ku ururinaynaa ciidamada nabadgelyada iyo barasaabkeenu ku ururinaynaa waxyaalaha hadda iminka soo baxay ee shalayta ina baraarujinaysa waxaa ka mid a meelo fara badan oo deegaanka magaalada iyo hareeraheeda ku dhow oo meelihii aasaasiga ahaaya inaan ciidana joogin inaan kontaroolladooduna ay dabacsan tahay taana waxaanu isku hadhaynaa qolyaha ciidamada iyo barasaabka qorshaa loo sameynaya siciid muuse faarax siciid qurbaawi warbaahinta badda cas tv magaalada carigaabo